alxamdulilah dhammaan meel kasta joogtaan waa salaaminta waa laga qaaliga allah idin sharfo haddii aad rabto inaad gurigaaga ka nadiifiso ayinkan oo aada uga shakisan tahay ama il ha noqdo ama waxyaalaha dadka dhiba ha noqdo waxaad samaysaa sidan soo socoto waxaad soo qaataa biyo diiran ama biyo qabo waxay ahaadaanbo waxaad ku dartaa xildiid qaado haafkeed waxaad ku dartaa sidoo kale biidin ilaahi tacaalaa qaado cusbo ah kadibna waxaad ku akhridaa mucaawadateynka yacni quul awalle qul acuudu birfalaq qul acuudu birrabbi nnaas sidoo kale waxaad ku akhridaa aayat alkursiy sidoo kale waxaad ku akhridaa biidin ilahi tacaala qul yaa ayuha alkaafiruun intaa haddii aad gurigaaga ku akhrido bimacnaa subaxa hore afar raal lahaada boqolkiiba boqol yacni habeenkii markaad sii seexanayso ayaad intaas samaynaysaa kadibna waad ku rusheynaysaa guriga xildiidda inta badan waa budo waxaa laga yaabaa markii aad guriga aad ku rusheynaysid caag sprayga waxaa laga yaabaa in ay maxay ahayd qaybta biyaha soo qaadaysa ay qabsato biyuhu kuu dhiiqi waayaan marka ama kuu shaqayn waayaan marka waxaad samaysaa miir insha allahu tacaala xildiidda intaad marka hore meel ku shubtid miir biyo oo khali ah ku dar markaa marka intaa markaad samaysid qaado cusba iyo qaado haafkeeda xildiida waxaad ku akhridaa mucaawadateynka aayatul kursiy qul yaa alkaafiruun waana habeenkii inta aadan seexan waxaan alle ka baryay oo ilaahay aan ka rajaynayaa haddii gurigaaga ugu xun ku jiraa khaasatan gabdho fara badanba waxay ka cabanayaan xanuunada sixirka midhaabiryaha dambe shaquuba noqday oo dad badan wax kala qabanayna ilaahay subxana watacaala ka maqlay haddii gurigaaga marka uu sixir ku jiro wallahi wuu soo baxayaa hooya ugu dambaysay maandhood ku samaysay gurigeeda waxay ka soo saartay wax ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay hadda ma garad haddii marka gurigaaga uu ku jiro xanuunadaas wax ka mida ay jiraan biidni illaahi tacaala bannaanka u soo baxayaa adi intaa samee habeenka ku rushe waagu markuu beriyo ilaahay wuxuu kugu hadayn doonaa meesha dhibta gurigaaga uu ka jiro dad fara badan waxaa jira qolalka hurdada aana seexan qolka hurdada ku rushe fadhiga ku rushe insha allahu tacaala haddii allah wada u idmo laba ruuxna waan uga digaya xildiidda kow nuuno yar oo saddex bilood ilaa laba bilood naaska jaqayaan ilmo yar hadduu uu jiro sanka ha loo mariyo sifousan ugu shaashiyo qodobka labaad oo kale hooyo uur leh iyadana insha allahu tacaala ilaa ay maaragtay maxaa lahaa maaragtay ilaa maaragtay ay umushana iyosan u dhowaan insha allahu tacaala labadaa ruux xildiidda waan uga digaya ama inta kale waad isticmaali kartaan insha allahu tacaala aad iyo aad baa umahadsantihiin intaas samee kadibna ilaahay baa kugu aadin doona meesha gurigaaga beladu ay ka taalo adaana ka soo qaadi doona si tartiib ah ayaad uga siibi doontaa aad baa umahadsantihiin aad iyo aad baan maaragtay idinka raali gelinayaa mar walbo haddii aan idin dhibayo shaqaan idiinta waa inoo dantiina waa dantiina insha allahu tacaala aad iyo aad baa umahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu